soo dhawaada jaalayaal waxaan maanta mar kale idin soo diyaariyay muuqaal uu sameeyay Nico. Muuqaalkii hore haddii aadan daawan qaybtan kore ayuu kaaga soo muuqan doonaa ee ka soo daawo. Nico wuxuu hadda ku sugan yahay London, wuxuuna rabaa inuu safro isagoon wax lacag ah bixin. Taas beddelkeed safar walba oo uu si free ah ku galo, lacagta lagu raacayo 10 jibaarkeeda ayuu sadaqayn doonaa. Shuruudaha way iska fudud yihiin. Wuxuu safarkiisa ka bilaaban doonaa London 4 saac subaxnimo. Wuxuuna ujeedkiisa yahay inuu tago magaalada Edinburgh intaan la gaarin saqda dhexe habeenimo. Waxaa laga rabaa inuu raaco 5 nooc oo gaadiidka ka mid ah wax lacagna ma bixin karo. Waqtiguna wuu u bilowday. Wuxuu isla markii raadiyaa inuu ka soo baxo shardigii ahaa inuu 5 nooc oo gaadiidka ah raaco. Dhawaaqa turumbo ayuu meel fog ka maqlay, dib ayuuna u laabtay. Ninkii garaacayay markuu u tagana wuxuu u sheegaa inuu rabo inuu Scotland tago intaan la gaarin saqda dhexe habeenimo. Wuxuu ku dhahaa waxaad ku tagi kartaa tareen ama diyaarad. Markuu ku dhaho lacag la'aan inaan ku tago ayaan rabaa, intuu ku qoslo ayuu dhahaa macquul lama ahan. Kadib Nico wuxuu baaskiilada weydiistaa inay u dhiibaan si uu shardiyadii mid ka mid ah uga soo baxo, balse way ku adkeeyaan. Habaar kadib ninkan ayuu ka helay oo Max lagu magacaabo. Wuxuuna ku dhahay 5 daqiiqo ayaan u baahanahay, wuuna u dhiibay. Wuxuuna ka soo baxay shardigii koowaad. Markan wuxuu imaaday goob lagu kireeyo basaska magaalooyinka u kala gudba. Intuu la hadlayay shaqaalaha ayuu ku dhahay muuqaalo ayaan duubnaa, waxaana rabaa inaan muuqaal idin duubno. Nasiib wanaag waa loo ogolaaday. Kadib wuxuu iska dhigaa inuu isku qarinayo meesha lagu keydiyo boorsooyinka. Wixii intaa ka dambeeyayna gudaha ayuu soo galaa ilaa ay ka soo gaaraan Birmingham. Sidaasna shuruud kale ayuu ku buuxiyay, waana gaadiidkii labaad ee uu raacayo. Intuusan ka degin baska, dadka ayuu la hadlaa isagoo isaga dhigaya inuu baska ka shaqeeyo. Markan wuxuu rabaa inuu si free ah wax ku cuno, isagoo oo dadka uga sheekeynayo inuu BBC u shaqeeyo, uuna rabo inuu wax lacag ah qarash gareyn. Kadib wuxuu soo aaday laamiga, isagoo raadinaya gawaari hore u qaada oo aan wax lacag ah ka rabin. Waqti badan oo uu meesha taagnaa kadib, wuxuu helay gaariga nooca xamuulka qaada ah. Keligii ayaa raacay, kameramaankiisana wuu ka soo tegay. Gaadiidkii saddexaad ayuuna sidaas ku raacay. Intay wada socdeen wuu la sheekaystaa. Kadibna intuu ka soo degay ayuu baadigoob ku bilaabaa kameramaankiisii oo u xariisnaa, maadaama uu wadada kaga tegay. Mar kale ayuu haddana wadada istaagay. Saacado badan ayuuna raadinayay cid qaada, balse hal qof xitaa ma helin. Markuu gawaarida yaryar ka quustay, wuxuu dalbaday warqad iyo qalin oo uu qorshe ka damacsan yahay. Wuxuuna ku qoray inuu BBC uu filim u duubayo, uuna fasax u haysto inuu warqadan tareenada ku raaco. Wuxuu soo aaday meesha tareenada laga raaco, isagoona raba inuu warqadan tikid ka dhigto. Markuu la hadlay, warqadana uu tusay way u ogolaatay inuu gudbo. Nico isaga laftirkiisa ayaa la yaaban sida looga aqbalay warqadaas. Tareenka ayay soo raaceen, iyagoo rajeynayay inay ku tagaan magaaladii ay rabeen, maadaama aysan tikidka ku soo raacin tareenka. Booska qofkii lahaa ayaa ka kicinaya, meel kale ayayna fariistaan. Waxay socdaanba waxaa markan tareenka soo galay ninkii tikidhada aruurinayay. Markuu u yimi wuxuu isku dayay inuu warqadii ku qanciyo, balse uma suurtoobin. Waxaana loo sheegay in tareenka ay isaga degaan marka ugu horeysa ee uu istaago, waqtiga oo kulaalaya awgeed. Wuxuu isku dayaa inuu raadiyo gaadiid uu raaco intaanu waqtiga idla. Waxay mar kale helaan tareen free ah. tareenkan meesha ay rabeen ma gaarayo, balse waa fursad u dhaweynaysa meesha ay rabeen. Isla markii ay ka soo degaan, wuxuu raadiyaa qof u socda magaalada uu rabo. Ugu dambeyn dadkan ayuu helay oo qayb ka mid ah ay u socdaan, wayna soo raaceen. Waxayna markan ku dhow yihiin inay gaaraan ujeedkoodii oo ahaa inay magaaladan soo gaaraan iyagoon wax lacag ah bixin, weliba saqda dhexe habeenimo ka hor. Waxay si lama filaan ah uga degaan gaariga, iyaga oo u sheegaya inay u soo laabanayaan. Waxayna orod ku tagaan bartamaha magaalada intuusan waqtiga ka dhammaan. Sidaas ayuuna ujeedkiisa maalinkaas ku xaqiijiyay. Guud ahaanna safarkiisa waxaa ku baxday 93 pound. Inta uu 10 jibaaro ayuu gaarsiiyaa 1000 pound oo dollar ahaan u dhiganta lacag ka badan 1200 oo dollar. Wuxuuna ku bixin doonaa sadaqo ahaan, maadaama uu ballan qaaday bilowgii muuqaalka. Kadibna wuxuu u mahadceliyaa familigii soo qaaday. Fadlan haddii muuqaalkan aad ka heshay like noo saar. Mahadsanid jaalle.